waxay ugu yaab badnaa dad wax ku darsaday oo la shaqeeyay oo la socday oo markaan la soo qaaday diyaar uma ahi yidhi oo ka booday inuu ku darsado muxuu ahaa taariikhdii aan lahayn dhuuxeedii weeyaan waa ninkii aasaasay waxa aynu maanta ku naaloonayno mujaahid jaamac gaashaan cadde oo ah qoraaga buugga astaan halgan ee laga qoray rabi naxariistii jannaha ka waraabiye mujaahidkii weynaa iyo sidoo kale xaqudirarkii mujaahid lixle oo waraysi kooban siiyey telefishinka star waxa uu ka warbixiyey sababaha u weyn ku kalifay inuu qoray buuggani buuggu waxa weeyaan taariikh horta waa taariikh taariikhdii bilowgii xalgankii asanam dhinacii weliba ciidamada ninkan aan ku bilaabay waa ninkii bilaabay oo aasaasaha u ahaa halgankii hubaysnaa ee sanam waa ninkii bilaabay ee magaciisa lahaa waa ninkii uu guddoomiyaha ee sanam ugu magacaabay ee sanam waa wada lixle uu u geliyey taariikhda marka waa nin taariikhda leh waxaana fure buug u yahay oo muxuu ahaayey daba socotaa in taariikhdii asanam la galo maadaama loo baahnay in taariikhdii asanam la galo marka albaabkii asanam ka bilaabantay baan ku furay ninkii lahaa marka albaabku buuggu halkaasu xig dabada ku hayaa weliba ma dhammeeya qayb wax badan baa maqan oo waxaan ku dhahaa ee laga yaaba muxuu ahaa qayb labaad aan ugu talagalayna wixii lasoo helo kusoo ururino haddii la ka dhigo waa fure wanaagsan oo dhiirigelin badan leh oo lagu soo hiran karo oo rag badan oo wax qorayay ay ka dhigan karaan gaashaan marka waa waxaan bilaabay 2017kii aakhirkiisii muddo 4 sano gaadhaysa ayaan la daba joogay maadaama aan iska shaqaale ahaayo aanan xoriyad badan u helin waqti badan bay igu qaatay in muhiim aho hordhicaysii aho bilowgii uu dagaalka bilaabay sida muxuu ahaayey jeelkii mandheere uu jebiyey maxaabiista kala baxay sida intii uu asaanta u tallaabay wixii uu qabtay sida intii uu hargeysay iyo barco joogay gudahooda dadkii uu la xidhiidayay ka aasaasayay waxaan ku yidhahdaa dhadaaqa asanam sida markii uu soo bilaabay dagaalka horgaca gudaha la soo gelayey ee uu burcaduuray ku dhintay operationkii uu ku dhintay arrimahaas muhiimka ah ee taataabashada leh oo dee wax badan sii buu noonay mujaahidku ayaan muxuu ahaa ku soo qaatay mujaahidku waxa uu soo kale toole ka sheekeeyey muddadii ku guda jiray qoritaanka buuggaasi caqabadihii ugu waaweynaa uu la kulmay waxaan la kulmay dadkii aanu isku esanan tahayn ee aan muxuu ahaa isku halaynta ka qabay oo weliba dadku waa wada jecel yahay ninkaa cid weliba inay wax ku darsato oo meel un ka soo gasho way jeceshahay waxay ugu yaab badnaa dad wax ku darsaday oo la shaqeeyey oo la socday oo markaan la soo qaaday diyaar uma ahi yidhi oo ka booday inuu ku darsado muxuu ahaa taariikhdiisa wax iyo dad fara badan oo ciiddaa ka badan oo aan aqoonba ee magacun maqlay oo nin weliba doonay inuu meel ka soo galo ma garanaysaa marka labadaas ayay kala tagtay nin haysta oo ka ordaya iyo nin aan haysanna maqlay oo soo gelaya marka qisaskay ugu daran bay ahaayeen weliba wax hadday la siiyaa badnaa ninka la shaqaynayay ee ay isku hawsha ahaayeen ee dee muxuu ahaa sii dambeeya ee taariikhdii wax ka haya ee ka cararaya inuu sheego mujaahid jaamac gaashaan cadde qoraaga buugga astaan waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada hargeysa caasimadda soomaaliland ugu baaqay inay ka soo qayb galaan bandhigga buuggaasi oo maalmaha la soo socda qorshaysan in lagu soo bandhigo magaalada hargeysa waxaan u dirayaa waxaan leeyahay dee waa wax aan leenahay oo waa taariikhdii aan lahayn dhuuxeedii weeyaan waa ninkii aasaasay waxa aynu maanta ku naaloonayno ee ilaahay na siiyey ee muxuu ahaa loo aqbalay waa ninkii aasaasay xaq dhowr badan buu inoogu leeyahay ixtiraam badan buu inoogu leeyahay aynu wax kale garan weynay aynu xafladiisa si wanaagsan oo qurux badan uga soo qayb gallo oo muxuu ahaa ilaa maanshaallah soo cambirno maxaan ku yidhahdaa
una ducaynu halkaasaan bulshada ka codsanaya ku wa xamse muuse abdi xamse talha iyo maxamed cali beele telefishinka madaxa banaan star gudaha magaalada hargeysa hawladaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlayna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group